iyadoo ay muddo asbuuca ay ka dhiman tahay doorashada guud ee la filayo inay kenyaanka ay u dareeraan maalinta talaadada ee soo socota, ayaa ururka ay ku midaysan yihiin wadayaasha mootooyinka boodhabodhada loo yaqaanay ee magaaladani Mombasa waxa ay sameeyeen olole ay ku wacyigelinayaan bulshada qaybaheeda kala duwan sidii nabadgelyada loo xoojin lahaa. Wadooyinka magaaladani Mombasa degmooyin muhiima oo ay ka mid tahay deegaanka Mvita, Nyali, Kisauni, Changame, Chomvu ayaa waxay kusoo kala bixiyeen socod dheer oo ay ku gudbinayeen fariinta nabadgelyada. Waxay soo xirteen marya ay ku qoran tahay nabadgelyada iyo muhiimadda ay leedahay xilligan lagu guda jiro doorashada. Waa kan Samuel Ugutu oo ah gudoomiyaha wadayaasha mootooyinka boodhabodhada loo yaqaana ismaamul goboleedka Mombasa. Kwa majina ni Samuel Ugutu, mwenyekiti mkuu wa bodaboda ndani ya Mombasa County. Leo tumejumuika pamoja kama wanabodaboda Mombasa. Kauli mbiu ilikuwa ni kwamba uchaguzi wa amani kwa nchi ya Kenya na kwa kaunti ya Mombasa. Piga kura si mtu. Piga kura si mtu. Baada ya election bado kuna nchi na maisha yanasonga mbele. Tumejipanga na tunataka kutoa onyo kali kwa mwanasiasa yote yule ambaye anataka kutumia vijana vibaya. Hasa wanabodaboda, kwamba tumejipanga na sisi kazi yetu itakuwa ni kurauka asubuhi kupiga kura, na baada ya kupiga kura kubeba wananchi kuwapeleka kwa vituo vya kura, na baadaye kuwachukua kuwapeleka nyumbani. Kwa hivyo sisi hatujipanga na mtu yote ambaye kutumia vibaya kwa manufaa ya siasa yake. Mas'uuliyiinta ururkan ay ku midaysan yihiin mootooyinka boodhabodhada loo yaqaan ayaa waxa ay sheegeen inay tahay muhiim in dhammaan kenyaanku ay xoojiyaan nabadgelyada xilligan dadweynuhu ay u dareerayaan sanaadiiqda codbixinta sida ay doorasho lahaayeen hoggaamiyeyaashooda. Ururkan ay ku midaysan yihiin wadayaasha mootooyinka ismaamul goboleedka Mombasa ayaa baaqooda nabadgelyada waxa uu yahay mid ay la gol yihiin in doorashada asbuuca soo socota dalka dhici doonto ay ku dhacdo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Xaliile Sheekh Xasan, ganacsatada degan magaalada Mombasa ee dalka Kenya, waxaan rajaynaynaa insha allah waxaa food nagu soo hayso wax la yidhaahdo intiqaabaad election waddanka Kenya. Waxaan ilaah ka baryaynaynaa in nabad ilaahay nagu marsiiyo, laakiin ilaah waxaan ka baryaynaynaa in nabad ilaahay nagu marsiiyo. Magaaladan anaga aan deganahay waa magaaladeena dalka Kenya, anaga aan deganahay waxaan ilaahay ka baryaynaa in nabad ilaahay nagu marsiiyo electionka. Waxaan ilaahay ka tuugeynaa ammaan inaan ku marno. Ololahani wacyigelinta nabadgelyada ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay 9-ka bishan ay u dareeri doonaan dadweynaha dalkani Kenya sanduuqyada codbixinta si ay u doortaan hoggaamiyeyaal kala gedisan oo ugu sarreeyo madaxweynaha uguna hooseeyo xubinta golaha deegaanka ee MCA-ga. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.